عافيناك حروري وعرول تكوه وضع وضاني لبنان عينيني وعردينا هلا يسيو kula tu wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena hello doctor barnaamijka hello doctor waa barnaamij aynu ku falanqeyno arimaha caafimaadka barnaamijka waxaa noo soo diyaariyay toddobaad walba doctor Cali Macow Aways oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida isla markaana ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya mowduucyo kala duwan ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaa iyadoo marka ugu horeysa mawduuca toddobaadka uu noo sharaxayo dhakhtarka kadibna waxaan u furi doonaa dadkana daawanaya telefoonada si ay uga faa'iideystaan dhakhtarka oo ay su'aalo ku saabsan dhinaca caafimaadka ay u weydiiyaan daawadayaal aad ayaad u mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa cudurrada ku dhaca haweenka marka ay uurka leeyihiin sida looga gaashaamanayo cuduradaas iyo khatarta ay hooyada iyo cunuga caloosha ku jiraba u keenayaan haddaba aad baa u mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad noola socotaan oo ku saabsan barnaamijyada aanu hadba idiin soo bandhigno waayahay doctor Cali Macow Aways ayaa toos ugu jira iminka isagoo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya doctore inta aanan mawduuca guda gelin warar dadka Kenya naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dhakhtarka uu isli haddana xarun weyn uu ka sameynayo marka waxa noo sharaxdaa xaruntan iyo waqtiga la sameyn doono iyo isli meesha ay uga taalo kadib ayaan jecelahay bal barnaamijka inaa u soo noqono doctore bismillaahir rahmaanir rahiim nadaara cabdiqaadir nadaara aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waxaan kaloon u mahad celinayaa Kalsan TV madaxdeedii iyo inta ka shaqeysa oo dhan aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay markaas kadib waxaan rabaa inaan salaamo ummadda soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba khaasatan reer Kenya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib cabdiqaadir nadaara su-aashaadii aan dib u soo noqdo waxaan hadda marka dad badan email badan ayaa noo yimid dad badan ayaa waxaana weydiinaya warwaad naga dheeraatay meel dheer baad naga tagtay ilaa ayaama badan waxaan raadinaynay isliin aan meel ka helno alxamdulilah ilaahay wuxuu noo hadda noo sakiray inaan meel helno waxaan hadda degaynaa jidka la yiraahdo 12th street oo kasoo horjeeda maaragtii hotelka la yiraahdo moonlight hotelka la yiraahdo ayaan kasoo horjeednaa Moonlight meesha la yiraahdo oo Isli 12th Street ayaan kasoo horjeednaa marka meeshaas ayaa ilaahay noogu suurageliyay inaan wax ka helno isniinta maanta isniinteedii kale hadduu allah idmo meeshaas ayaan ka shaqgelaynaa taariikhda meeqay ku beegan tahay doctor markaas yaa walaalo taariikhda meeqay ku beegan tahay marka si rasmi ah u shaqada uga bilaabaysaan Isli taariikhda si rasmi ah waxay ugu beegan tahay bisha 2 January oo 17-ka waa isniinta dambe hadduu allah idmo waa tahay doctor aad baa u mahadsan tahay waan filayaa dad badan oo customer-kaaga ah ama aad ku garanaya inay fahmeen dhakhtarka waxa uu sheegay 2 January sanadka 2017-ka laga bilaabo xarun weyn inuu ka sameynayo Isli xaafadda Isli oo magaalada Nairobi halka ay Soomaalidu ku badan tahay isaga ayaa mar kale inoo faahfaahin doona arintaas waa ku noqon doonaa qaybaha dambe ayaan mar kale jecelahay dhakhtarka inaan uu noogu soo celiyo laakiin doctor mawduuceena haddaan u imaano maanta mawduucan waa mawduuc baaxad weyn haweenka uurka leh
cudurada ku dhici kara oo khatarta u keeni kara ayada iyo cunuga caloosha ku jira. Marka kuwa ugu waaweyn ee khatarta keeni kara maxaa ka mid ah doctore? Abqaadanara aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta dhibaato muxuu keenaa mataqaana uurkaas haddii marka ay qofka dumarka uurka yeelato waxaa jira wax aan cudur ahayn oo ka mid ah markay bisha labaad bisha saddexaad ay tahay matag badan iyo cuntada ayna cuni karin iyo waxa waaye waana cudur, cudurna maaha, waa cudur lagu noolaan karo oo lala noolaan karo laakiin waa la iska daaweyn karaa laftigiisa. Kuwa ugu daran markaan kuu sheego Cabdiqaadir Nidaara waxaa ugu daran markay habartay gaarto 6 bilood iyo 7 bilood marka haddii aan la baarin aniga qof kasta oo Soomaali ah waxaan ku talasiinayaa 6 wiigba mar kaadida iska fiiri, sokortana iska fiiri. Maxaa dhacay le markii qofka uurka yeesho wuxuu khatar u yahay inuu ku dhaco sokor, wuxuu khatar u yahay inuu ku dhaco dhiigkar, wuxuu khatar ku yahay inay ku dhacaan maalaj keliyaha inuu beelo. Maxaa dhacay le keliyahaas ayaa wax daadinaya wax la yidhaahdo brotein. Markay weliba 6 bilood gaarto 7 bilood ayaa ugu daran brotein-kaas markuu daato dhiigkar baa imaanaya. Dhiigkar hadduu yimaado hadda ayadana khatar bay ku jirtaa, cunugana khatar buu ku jiraa, sokoraa imaanaysa, sokortaas hadday timaado way ku dhiban karaysaa. Maxaa dhacay kelidii baa istaagaysa oo shaqada joojinaysa. Laakiin goor hore haddii la arko oo kaadida laga baaro oo la fiiriyo waxaa marka la arki karaa qofkan cudurkan in qabto markiiba waa laga hortagayaa oo waxbaa laga qabanayaa. Marka uu sii socdo oo cudurkaas wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo pre-eclamatia wax la dhaho ayaa imaanaya, markii dambe eclamatia imaanaya. Pre-eclamatia waxa waaye saameyn marka hore ay ku tusayso mataqaanaa in jirradaas ay jirto. Haddii wax laga qabto wuu kaa degaya. Haddii kale eclamatia imaanaya marka keliyii baa joogsanaya, dhiiggii baa karaya, macaankii baa badanaya. Marka waxay khatar u tahay habarta iyo cunuga labadaba inay meesha ay ku socdaan ay labadaba ku dhintaan ay khatar u yihiin. Haddii sida ugu dhaqsaha badan aan laga gaarin oo cunuga laga soo bixinin habarta waaba socotay, markaas cunu ilmahaasa in laga badbaadiyo oo laga soo saaro oo operation loogu soo saaro ayay naqanaysaa. Waa tahay marka doctore, maadaama khatar badan aa ka hadlayso, cisbitaalkiina qayb gaara oo xanaanada hooyada uurka leh ma leeyahay? Cabdiqaadir Nidaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wax walba waan rabnaa inaan sameyno, laakiin kan uurka lagu ilaaliyo oo loo khatarta loogu ilaaliyo waa leenahay. Waxaasoo dhan qalabkaasoo dhan waa haysanaa, laakiin haddana waxaan ku tali jirnaa hadday suuragal noqoto weliba meel aan mataqaanaa qofka dumarka uurka leh lagu xanaaneeyo inaan sameyno. Waa tahay mararka qaar doctore, hooyada uurka leh waxyaabo badan oo marka ay uurka ay dhasho oo kale aan lagu arki karin ayaa jira. Waxaa ka mid a hooyooyinka qaar dhiigkar iyo sokor iyo in marka ay uurka leeyihiin lagu sheego, haddana markii ay dhasho ay caadi ka noqoto. Marka maxaa ugu wacan arrintaas? Cabdiqaadir Nidaara, su-aal aad iyo aad wanaagsan aad i weydiinaysaa. Waxaa ugu wacan uurkaas markii ay qofka dumarka uu leeyahay weliba 6 bilood 7 bilood uu socodka yareeyo, uuna soconaynin, cunto badanna uu cuno, gaajiisana ay badan tahay, biyo badanna uu cabo, barar buu keenayaa, cunugii baa ku weynaanaya. Cunuga markuu ku weynaado dhibkaasaa imaanaya aad hadda sheegayso. Waxaa jira 90% cudurkan sokorta iyo dhiigkarka haddii qofka dumarka markii ay uurka qabto ay leedahay markay dhasho uu ka baxaa, laakiin 15% wuu harayaa haddii aan iska taxadarin. Waxaa loo baahanyahay 7 bilood mar hadday gaarto maalin walba in la socdo socod baa la rabaa, cuntooyinka macaankana in xoogaa la iska ilaaliyo, inaan la cayilin cayilka, cunugana ugu korin. Waa tahay doctore, marar badan hooyooyinka talooyin waxaa lagu siiyaa in ay socdaan marka ay dhalmadoodu ama weegaga ugu dambeeya ay soo gaaraan. Arrintaa maxaa loola jeedaa? Maxay faa'iidaa u leedahay hooyada inay waqtiyadaas oo kale socod samayso? Waxaa jira Cabdiqaadir Nidaara, cunugaas markii uu kow uu yahay oo bilbilaha weliba 3 bilood iyo markuu yahay 4 bilood madaxa kor buu jiraa, lugaha hoos bay jiraan, wuu iswareejinayaa cunuga, wuu iswareejinayaa. Marka bilba bisha ku xigta maalinba adeeg weyba weyga ku xiga ayuu iswareejinayaa. Marka ugu dambeysa lugihii kor bay tegayaan, madaxii hoos buu imaanayaa.
مرك خفك دمر مرك السعود أو حوجا السعود كلا بديه ولا السعود واحد ولا هي تضرب بلاد بديه قارت له بلاد واحد وين أكس السعود كأن لا بلابو سيف عن الله السعود حبيب والله لو عطيت دقيقة كفيلا مرك واحد عيسى معركة علو جاء مدح يسينو بسوريته مرخه معركة كجري الباء كجرين مرخ كلا بوي أتكان عيان سعود كبر كلا سماه هدوه مرك إحدى تراهو ويصرح ما يان ويصوب الكران مرك حلق أي يلنا يا مرخي بحوجي سنايا مرك ماشي بحوجي سنيسا صوب عتان كان وفضلانا يا واتهي دكتور أورك دور مرحلة ضد أيوم مرا مرحلة ذها وجوه الرئة مرحلة ذها النحى هي مرحلة ذها وجود ضمبيا oo hooyada ay muxuu aha dalmadeedu ay soo dhawdahay marka cuduradii haday hadaan dib ugu noqono marxaladaha ay hooyadu khatarta ugu badan ugu jirto in cudurada ay ku dhacaan maxay tahay marka uurkeeda uu waqtiyada ugu dambeeyay joogo waqtiyada dhexe ama markuu bilowga yahay abdulqadir nadara aadi adban kuubaad cilnaaya su'aashan laftigeeda waa su'aal aad u fiican markii ugu horeeyay cudurada markii ugu horeeyaan mantag iyo bataqaana ayaa jira iyo labo iyo cuntadii aan la qaadan karin waa saddex bilood hore ilaa afar bilood laakiin marka dhexda ayaa ugu daran weliba lix bilood todoba bilood markay gaarto dhiikarkaasaa imaanaya sokoraa imaanaysa mataqaana kaas ayaa ugu daran haddii goor hore wax aan laga qabanin waxay noqonaysaa ilaa sagaalka bilood in la daba taagnaado oo la ilaaliyo inayna ayada khatar gelin ayaa la ilaalinayaa marka waxa weeye adiga toban bilood laba bil ugu dambaysa waa khatar khatar bay gelaysaa haddii laakiin goor hore la arko oo laga daaweeyo male khatar male laakiin haddii aan si fiican goor hore aan looga arkin oo hooyadana ayna si fiican isaga baarbaarin markasta ayna iska fiirinin lixdii week oo kastaba haddayna iska fiirinin waxaa imaanaysa taan kuu sheega hadda dhiikarkaa imaanaya waxaa imaanaya sokortiya imaanaysa waxaa imaanaysa mataqaanaa kaadidii maata kelihii oo rafaad ma ay maraan oy dagaalamaan oo brotiinka baxa brotiinkaas haduu baxo kelida way joogsanaysaa shaqadii ay joojinaysaa waa tahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waa nala soo xiriiri kartaan telefoonka si aad su-aal ku saabsan dhinaca caafimaadka aada u weydiisaan doctor cali macow aweys oo telefoonka toos khadka toos ugu jira isagoo barnaamijka kaga qayb galaya magaalada nairobi halka uu cisbitaal ka furay january labadeedana cisbitaal ka sameynaya xaafadda islii oo dadka islii degan ay u diyaar garoobayaan codsi badan oo uga yimid dadka aawadiis telefoonka ayaan markan u gudbayaa qofka ugu horeeya hallo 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 asalaamu calaykum ha codkaa kor qaad walaal waalaykum asalaam magacaaga faysal maxay ya faysal taarax faysal haye faysal walaal xaggee joogtaa bristol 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 walaalow waxaan rabay in doctorka loo weydiiyo cudurada ku dhaco ilmagaleenka iyo saameynta ballaaran uu ku leeyahay codkaaga si fiican uu maqlaa walaal maxaa tiri cudurada ku dhaco ilmagaleenka haye balsintaa weydi waayahay walaal waa maadsan tahay doctor faysal oo bristol jooga wuxuuna soo weydiiyey dhakhtarka waxaan rabaa bal inuu noo sharaxo cudurada ku dhici kara ilmagaleenka oo dhibaato u keeni kara hooyada uurkeeda hallo bristol jooga aad buu umahadsan yahay haye doctor waa ku maqlaynaa faysal oo bristol jooga aad buu umahadsan yahay horta makaanka hadday uur leedahay oo uurkeeda uu fiican yahay waxaa u badan infectionno inuu yimaado weliba khaasatan infectionnada maaragtay gala kaadi hayste iyo keliyaha gala kaasaa ugu daran oo ku dhici kara qofka dumarka ah markii laga baxo cuduradii hadda aan ka hadalnay oo uurka marka ay weynaadaan ay yeelan karaan sida dhiikarka ama sokorta ama kelidii oo dhibaata gaarta taasi waa markay ilbaha weynaadaan laakiin markay yar yihiin hadday cudurkaas waxaa jira infectionno oo geli kara
dhacaana kala duwan inay imaan karaan mataqaana oo soconayaan dhacaanadaas oo qaarkooda mataqaana aada iyo aada loo garanayo haddii la uriyo la garanayo inay aada iyo aada u ur badan yihiin. Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaa ku jira telefoonka. Hallo, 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 asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaaga walaal? Walaal, magacaaga waxa la yidhaahda Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaan kasoo hadlayay London. Axmed London jooga. Haye walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Walaal, aad baad idin salaamay adiga iyo dhakhtar Maxawga. Anigu su'aal baan qabaa. Haye, su'aasha aan qabaa waxa weeyaan su'aal ku saabsan caafimaadka. Haye, caafimaadku waa mid aad waxa weeye waa meel aad iyo aad u ballaaran. Haye, dhakhtarraguna dee intaas ilaa iyo 20 ama 30 qaybood buu kala baxbaxaa. Haye, laakiin waxaad moodaa dhakhtarada soomaalidu inay iyagu marka la weydiinayo marka jawaabayaan inay xanuun walba ay ku takhasuseen oo ay ka jawaabaan. Haye, maxaa taas ay ku dhacday? Hadday lafaha noqoto, hadday noqoto xagga dumarka gynecologist-ka, hadday noqoto neefaha, hadday noqoto maskaxda, dhakhtaradii soomaalidu waxaad moodaa inay iyagu wax walba ay ka hadlayaan ay ka jawaabayaan. Waa tahay, taa loo arki karin inagoo dadkeena soomaalida ah ay boqolkiiba 80 ama ama 70 aanay aqoon badan u lahayn. Miyaan loo arkin dhakhtaradu inay Axmed, aad u mahadsan tahay. Dhakhtarka ayaan su'aashaada u gudbinayaa. Doctor Axmed ayaa naga soo wacay London, wuxuuna weydiiyey su'aal muhiima. Wuxuu dhahay inta badan dhakhaatiirta soomaalida marka ay barnaamijyada ka qayb galayaan inta badan wax walba way ka jawaabaan. Marka waxaa ka mid a cudurrada haweenka, meel walba haddii la weydiiyo way ka jawaabayaan. Taas marka macnaheeda dhakhaatiirta inay waxa dhan soo barteen miyaa, mise markaas ayay soo diyaariyaan, ayuu dhahay. Marka ay taasaan kuna soo weydiiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed oo London joogo. Marka Axmedow, waxaan u sheegayaa horta dhakhaatiirta way kala tahay oo kala nuuc. Waxaa jira nin barta general medicine, wax la yidhaahdo general medicine, takhasus kasta ha lahaado, laakiin general medicine hadduu bartay waxa weeye meel kasta wuu ka hadli karaya. Haddii general medicine wax kale maaha, waa cudurro kasto ninkan, ama ha noqdo caruur, ama ha noqdo dumar, ama ha noqdo lafo, ama ha noqdo, ayuu baranayaa. Intaas wuxuu baranayaa 4 sano ayuu takhasus ku sameynayaa. Waxaa jira marka takhasusyo kala duwan ayuu qaadanayaa oo socota ah, oo meel walba waa la geynayaa, 6 bilood ilaa 1 sano meel kastuu fadhiisanayaa oo ka shaqaynayaa oo wala daba taagan yahay. Markaas kadibna imtixaan buu ka bixinayaa oo cudurrada dhan baa la weydiinayaa. Kaasu waa general medicine. Aniga waan haystaa general medicine. Marka waxaa jira marka cudurro kale oo asaga adiga khaas ku ah, sidii urku jirta oo kale, sidii dumarka oo kale, sidii caruurta oo kale, sidii neerfaha oo kale. Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa 30 sano waxaan ku shaqaynayay general medicine, anoo markii hore weliba urku jirta iyo dumarka aan sameeyey, haddana waxaan ku shaqeeyay 30 sano general medicine. General medicine marka cudur kasto aan isoo marin ilaa hadda ma jiro. Marka sida adiga aad sheegtayna Axmedow, wax sax ah maaha, ma jiro. Dhakhaatiirta se u badan tahay markay soo fariistaan, hadday keli ka hadlayaan wax kale maba ka hadli karaan. Haddii la weydiiyana waxaa la yidhahdaa annaga ma ku jirno topiskaas, waa raalli ahaysa, annaga maanta keli baan ka hadlaynaa. Dhakhaatiirta kale ma aragtay, hadday ka hadlayaan wadnaha unbay ka hadlaan, hadday ka hadlayaan beerka unbay ka hadlaan. Laakiin nin ka jawaabi kara cudur kasta oo la weydiiyo, ama neef ha noqdo, ama ha noqdo dumar ha noqdo, ama ma jiro, ilaa hadda lama hayo nin Soomaali iska daaya, xataa Yurubka lama hayo. General medicine markuu yahay uu yidhaahdo takhasuskaasaan qabaa, weliba haddii waqti badan uu ku shaqeeyey ayuu ka jawaabi karaa. Xataa mar dhow hadduu kasoo baxay ma ka jawaabi karo. Waa tahay doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Axmed waa filayaa jawaabtaas inuu helay. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid? Walaal, magacaygu waa sagal, waxaan jooga Garoowe. Adiga doctorka waa in salaamayaa. Ku soo celi walaal, maxaa tiri? Magacaygu waa sagal, walaal, waxaan jooga magaalada Garoowe. Garoowe? Walaal, Garoowe waan joogaa. Haye walaalay, maxaa weydiin leh doctor Cali Macow oo toos kuu maqlaya?
والله الدكتور في هذه الوادي السلام يا مرتك وواد مرتك السنة وحا يدين يا نحن في رابع وحا ليها يا الدكتور في آسعة ومدقواك بحسن بان قضاء عاصمة تنفس عاصم انت وريد على ليها يا نحن في رابع المركة وديزة حيث كي يجب او يجب على مدشن يتوين بالعمل بيها يا وحانا ليري نحن في رابع وهربون كاوا وحكتل بيهين دكاتير بهم بالحيرة نحن في الدروية تدح بلا سعانة سيمين لرب لا رتعانة سالي قرأي عدنا وحيد فضل اجتماعي يتجي ان دارها المركو وقال الله سنتك دمبه وحيد شاكتاي معركتي عادة هربون كاكاحون اللي يري عادة انو كحون تاي وين شاكتاي بروبلم كاسا هيستي تيري هاي ها هربون بضبا ليكي خاذي بيكتيري دوي انو سلاو بلودي ستح بلود لقابتان ووان وان قابتاي وحيد فضل لما هايلو ساسي كتيري مركا حاجيه وحيه ليسا أنا إيميل كي جه قادمته إيميل كي يوصل دفتره وين لقى باري ناس عشان كمود الشركة سكرها هذا واحد إذا سيف فوضى لو ما دمن كرو هذا إنه لو ما دمن كرو ما إيميل كان سوى خرطة وهاي دكتور وما سنتاي قفك كله كحجة يا نقد بينا هلاو هلاو ها ما جا عقول هل حليم عليها حليم حقيت شوكتا صومالي صوماليا حليمة هاي محاوي دين لها دخترك دخترك واحد ويدي لها ولا لا وان حنون سنة هاي وقارك نوصو دانا اي حنون هاي معنى اولادنا واقع ابكاتو لحية طبان سنة ايقو قدن بيس انتا سينا ايو هاي بسان جلال هاي لحية طبان سنة كهر مياكو قدن بيس اينا واحد شو ها بركة هدا مركة وحنون انا متيران ما حنون ساسة ما دريمي وعليس ما هنا وحساسة ما دريمي اوكي كتير بالتليفون كا دختر كا انكوري تشي ديطوري كبردن صوماليا نغسو وعيسا لحية طبان سنة كور ايانا وحدة لا يقود بيسي ايان لايضا هاي مركا عليس بدن لنا عهو سيو ايقا ساري هاي وحكا لو حنون مقابو مركا سيدي اولاد كلا اي كويلي كرتايو oo maxaa laga baari kara maxaa keenin kara in intaas ay ilmalaan u qofku ahaado ilaahay kasto uu ilmaha bixiyo wasaas ilaah baa horta bixiya ilmaha laakiin haajin waxaan weydinaa caadada seeta caadada bilkasta ma caadi bay ku baxaa ayo Halima ma noqolaysa caadadaadu sidee tahay ayuu ku leeyahay dhaqtarka caadi waa caadi bil musaare bil walba waa itimaaday tiri waa caadi haddii caadada caadi tahay oo ay fiican tahay waxaan tala ku siinayaa hormoonada hal mar inay iska fiiriso hormoonada haddii ay fiican yihiin ma taqaana tala la siina oo fiican laakiin hormoonada haysa baarto haddii dhakhtar uu joogo ma aragti Soomaaliya meeshay ka joogtaan oo dumarkaas wax ka fahmayna in intay u tagto ha weydiiso ma taqaana wixiga waa caadi hormoonkayga waa caadi anigana caadi baan ahay waxna ilman wala la waxaa jira hadda ka warran waa ka hadalna cabdiqaadir nidaara iyadoo diyaar ah in madaxaana odayga ayna is arkin haddii ay is arkakaana ayna gaarin ilmihii inayna gaarin meeshii laga rabay marka waxaa la rabaa madaxaana in laisla beegto waqti in laisla fiirsado waqtigaasna tala lagu siiyo markaas ka dhacday daaweyn la siiyo la xoojiyo oo ay uur ku qaadi karto hadduu alla idmo uuri hadduu ilaahay ku siiyo waa la heli kartaa haddeeba inta ay sheegta dacaada ay ka tahay waxaan u maleynayaa wax yar oo farsamo yar unbay u baahan tahay haddu allayd waa tahay aad u maadsan tahay editore telefoonada ayaa aad isaga soo daba dhacaya qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa halo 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 halow waa ka xunahay qofkaas waan maqli waayey waa tahay ditore mawduucii haddaan dib ugu laabto oo su'aal muhiima ka weydiiyo halow halow ha magacaagu walaal magacayga Faadumo Cabdi Faadumo xaggee joogtaa walaal magaalada Boor ma joogaa Boor ma joogtaa maxaad weydiin lahayd dhaqtarka dhaqtarka waxaan weydiin lahaa haye dhaqtarka waxaan weydiin lahaa intaa dhexday xanuunta
حقيه اين اولاد ما تصدح بلود مركي قاعده يقص ودعها هاي مركه واحد اختار هذا تبتي 100 جنيه ها هاي ما حي كو يرهدين دول بختار بعمت واحد ما قبتي ديقو يرهدين مركه بل وحي فكرها انا دفترك ويديسار بتاعت كو قاتو waata wa ma san tahay ee doktor faaduma borome naga soo wacday waxa leedahay ilmaha 3 bilood markii ay gaaraan ba way iga soo laabtaan oo soo noqdaan marka dhaqtarna waan u tagay waxa qabtid malay ba la yiri marka muxuu talaa uu dhaqtarku igu beelin kara hadii aad ma san tahay faaduma reebareman wa salaamaya kulligood marka faaduma waxan leeyahay waxa ka khaldan haddii ilmaha 3 bilood ay soo dhacayaan waxaa jira wax la yiraahdo fibroid oo meesha ku jira dhaqaatiirta ma garanin mana arkin waa mid labaad haddii hormoonka la yiraahdo thyroid oo thyroid ka la yiraahdo haddii ay wax ka jiraana ilmaha way soo dhacayaan hormoonka haddii wax ka qaldan yahay marka 3 bilood kasta inay soo dhacaan waa taas waa dhibaato weyn baa qabtaa waxaa loo baahan yahay hadda lama garanin wala cudur lama garanin maxaa dhacay cudurka markii uu bilaabay inuu koro meeshii uu ku kori lahaa kuma kori karo marmar waxaa jira fibroidkaas haddii jiro ilmihii ma kori karaan waa uu qaadaysaa uurkii ilmihii markay weynaadaan ay weynaad inay day isku dayaan inay weynaadaan ma weynan karaan meeshii ay ku dilaacayaan marka waa in si fiican isku fiirisaa ay aragtaa marka la dhaqtar kale waa inay fiirisaa hormoonadaasna iska fiirisaa waa tahay waan filayaa faadumo aad bay u maqashay jawaabta dhakhtarka telefoonadii ayaa weli noo socda iyadoo dad badan ay soo baxayaan halo salaamu alaykum alaykum salaam walaal magacaaga walaal liban ya liban baa la yiraahdaa walaal liban xaggee joogtaa walaal walaal maraykanka maraykanka haye liban maxaa weydiin lahayd dhakhtarka halo waa ka xunahay liibaan telefoonka ayaa ka go'ay maraykanka ayuuna naga soo wacayay telefoonadii weli waa noo furan yihiin laakiin waxaan jeclahay hal su-aal oo muhiima inaan weydiiyo dhakhtarka doctore haddaan dib kuugu celiyo dad qaar ayaa emailada waxay nagu soo weydiinayaan ay leeyihiin dhakhtarka ma noogu celin karaa adreska meesha uu doonayo in uu January isbitaalka weyn ka sameeyo xaafadda Islii Cabdiqaadir Nidaare aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaa la yiraahdaa jidka 12th Street wuxuu kasoo horjeedaa Moonlight Hotel ayuu kasoo horjeedaa 12th Street Moonlight Hotel hotelkaasa caan ah ayuu kasoo horjeedaa marka Islii meeshaas bisha labada oo January hadduu Allah idmo meeshaas ayaad dhageysan 12-ka 2da January waa tahay doctor aad u mahadsantahay waan filayaa dadkiina soo weydiiyey su-aashaas inay heleen telefoonada ayaan dib ugu noqonaynaa halo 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 waa ka xunahay qofkaas halo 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 waa tahay waa ka xunnaa qofkaas waana maqli waaye doctore marka mawduuci haddaanu dib ugu soo noqono annagoo marayna gabagabadii barnaamijka meelihii ugu dambeeyey marka hooyada waxa tala aad siinayso uur kale maxaa ugu muhiimsan inay samayso hadday tahay cunnooyinka in ay cunto laga rabo jiifka ama hurdadeeda socodkeeda maxaad siin lahayd talo kooban markii aad hooyooyinka uur kale aad siinayso doctor wallaahi nidaara aad iyo aad baa u mahadsan tahay horta soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay dadka uur kale weliba khaasatan waxay la rabaa inay iska ilaaliyaan maaragtay waxa la yidhaahda carbon hydrateka ama loo yaqaano baska baastada moofada canjeerada loo yaqaan waa inay yareeyaan qudaarta ay badsadaan biyaha cabitaankana ay badsadaan socodkana maaragtay maalin walba 20 daqiiqo inay ka socdaan
horta talada ugu weyn oo aan ka siinahay, bariiska badan iyo baastada badan iyo moofada badan iyo dhibaatay u keenayaan ilmihii baa ku koraya, ilmaha hadday ku koraana dowladda ilmadii baa dib naqanaysa, cudurra imaanaya sidii ma aragtay sokor baa imaanaysa, dhiikar baa imaanaya, waxaa imaanaya kelyahaaga inay joogsadaan ay istaagaan baa imaanaysa, marka cudurra badan baa imaanaya. Qofka dumarka markay uur leedahay jirkeeda difaaceeda xataa waa laba qof baa dagaalamaya, meesha ay u dagaalamaysaa hal qof keliya maaha, cunuga difaaciisii ayay difaaceeda u dagaalamaysaa, laba qof bay u kaadinaysaa, cunugaasna way u kaadinaysaa, iyadana waata loo baahay inay kaadiso saxaradii, saas oo kale laba jeer baysa ay u saxaroonaysaa laba qof bay aydiibaa laba qof ah, ayadoo hal qof ay laba qof tahay. Marka jirkeeda wuxuu u baahan yahay xoog badan buu u baahan yahay, xooggaas badi waxaa laga helaa khudaar. Aad iyo aad baa umahadsan, waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaba waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay doktore. Doktore, waqtiga ayaa noo saamixi waaya inaad sii wadno. Aad iyo aad baa umahadsan tahay talooyinka wanaagsan ee aad siisay dadka Soomaalida. Waan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ogaan doonaan inaad joogto Nairobi oo ay kula soo xiriiri doonaan marka aan telefishinka kasii dayno xayasiiskaaga oo telefoonada cusbitaalka ay ku qoran yihiin. Doktore, mar kale waa kuu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ayaad nooga aqbashay kasoo qaybgalka barnaamijka Halow Doctor. Daawadayaal, barnaamijkan oo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Doktor Macow Skype-ka ayuu live ugu jiray ama toos isagoo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, xarunta cusbitaalka cusub ee uu furay ayuu ku sugan yahay. Anoo Nadaaraan waa idinla socodsiinayay, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doktor Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Backlane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto, ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado. Haddaba Doktor Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cusbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doktor Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allah is the you.